Guddida Abaaraha Soomaaliland oo uu guddoominayo Madaxweyne Ku-xigeenka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyay biyo dhaamis iyo raashin ay gaarsiinayaan dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaan ku dhaqan gobollada Soomaaliland. Wasiirka Wasaaradda Biyaha Soomaaliland Cali Mareexan oo guddida abaaraha qayb ka ah ayaa shaaciyay in qaybtii ugu weyneed ee biyo dhaamiska ay xukuumaddu bixinayso, wuxuuna sidoo kale sheegay hay’ado ka caawinaya dhanka gurmadka raashinka iyo biyaha. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Annagoo maanta ku hadlayna guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Madaxweyne Ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay, waxaan doonaynaa halkan inaanu idinla wadaagno intii ka dambeysay maalintii aan halkan ku wada hadlaynay ilaa 2 week ka hor, wixii intii ka dambeysay qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Maalintaas waxaanu idiin sheegnay in raashinna la diyaariyey 543 gobol ee bari loo qaybiyey. 2 week ka dambeeyana qorshaha kasii ballaadhan la samayn doono. Marka maanta waxaa ambabaxay oo qaarkoodna shalay hawl galeen oo la fuliyey, kuwo kalena ay berrito ilaa saa dambe dhaqaaqi doonaan biyo dhaamis ballaadhan oo 3 gobol ee waaweyn ee bariga iyo 3 gobol ee kale hoos yimaada laga fulin doono. Qaarkoodna ay dhaqan galeenba oo fuleenba, iyo koonfurta bariga magaalada Hargeysa sidaa la socotaan 10 booyadood oo xukuumaddu leedahay waxay shaqeeyaan, mid saaxila iyo 3 kale 10 booyadood waxay shaqeeyaan, 24 saacadood way shaqeeyaan iyaku. Intaa waxaa dheer, waxaa iminka qorshaysan iskaashi xukuumadda iyo hay’adaha aanu baaqa gaarsiinay maalmihii dhaweyto oo qaarkoodna soo jawaabeen, qaarkoodna aanu sugayno inay soo jawaabaan. Marka isugeyn gobollada aan soo sheegay waxaa bilaabmay oo qaarkood shalay bilaabmeen, qaar daraad bilaabmeen, qaar maanta bilaabayaan, qaar berri bilaabmayaan. Hawlgal socon doona 2 week ilaa bil oo 2500 oo load isku noqonaya marka la isu geeyo oo biyo ah oo biyo dhaamis goboladaas ah, qaybta ugu weyn xukuumadda leh. Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo aan u diray tiimamkii qaybinayay ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayay oo barasaabada iyo guddiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan waanay socotaa. Oo gobolkaasi eeriyooyinkiisa hadday noqoto eeriyada Baran, hadday noqoto dhinaca Dhahar, hadday noqoto Fiqifuliyo, Celif Weyn, Gar Adag iyo Ceerigaabo degaanadeeda tuulooyinkeeda, intaba runtii waa lagu qaybinayaa. Marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota. Maanta shalay baa la launch gareeyey, maantana waa ay bilaabatay. Sidoo kale gobolka Togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka Sool tiimamkii qaybinaya oo 2 group ay gobol walba ka howlgelayaan iyadana waa aanu diray. Maantaanu iyadana diray berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii goboladaasi Sool iyo Togdheerna la sameynayaa, iyo Togdheer oo ah goboladii ay ku jirto Borco degmooyinkeeda tuulooyinkeeda hoos yimaada oo ay ku jirto gobolka Daad Mareed oo ku jiro Buuhoodle, sidoo kalena Sool oo Saraar gobolka Saraar uu ku jiro gobolka Saraar iyo Haysimo, intuba ay ku wada jiraan dhammaantood waxaa la gaarsiin doono cunto dhan ilaa 10,000 oo qoys oo u dhiganta 116,000 oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaarsiinaynaa. Waana hordhac. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan. Waxay noo maqan ganacsatadii, waxaa maqan haddii ilaahay badku hay’adihii caalamiga ahaa, sidaa la sheegay qaar badan oo iminka cuntadii soo bilaabayna way jiraan, kuwo shaqaynayay sida WFP oo meelo fara badan runtii inaga kufurgaraysa na way jiraan oo iyaguna shaqadoodii si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Kariim inuu ilaahay inaga soo furto culayskaasi badan ee ina saaran. Xukuumadduna runtii iyada oo dadkeeda, shacbigeeda, golayaasheeda dhammaanteed iyadoo la kaashanayo in aynu gacmaha isqabsanno, laga wada shaqeeyo sidii aynu dadkeena baahan runtii ugu guntan lahayn. Abaare baahsan ayaa ka jira guud ahaan gobollada Soomaaliland, waxaana laga soo sheegayaa inay dad ugu geeriyoodeen gobollada Saraar iyo Togdheer, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolladaasi. Maxamed Faarax, Bile Telefishinka CBA, Hargeysa.